السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشر كان لي حد كورسي ملتيميديا قرهان قيبتي فوتوشوب. أوكي وحن كالي لما تهدو الله يدمو بلار تول وشاربن تول واسماج تول. أوكي بلار تول وحواي ان وتول لو تلقلي ان باقرام كا ان شعاع لغفرو شعاع in background-ka laga dhigo in shucaac laga dhigo si sawirka uu soo muuqdo. Marka waxaan sameynaynaa intaanan isticmaalin tool-ka ka hor waxaan furaynaa in waxaan furaynaa waxaan kuraada login-ka qaadaynaa. Okay kadib waxaan leeyahay okay then waxaan tagaynaa halkan waxaan dooranaynaa marka blur tool. Okay hadda size-kiisa xogaa waa yaryahay marka si aan u weyneeyo waxaan waa halkan aan tagayaa then xogaa size-ka waxaan ku darayaa waa ka xogaa hadda waa enough. Okay marka waxaan sameynayaa marka waxaan tagayaa background-ka kadib click aan siinayaa click click waan ku wadayaa marka click click okay click waxaan filayaa inaad aad wax ka dareemi doontid blur-ka. Okay shucaac aan ku furayaa marka okay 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 shucaac waxaan filayaa xoogaa hadda inaad fahamtay blur isbeddel inuu jiro. Okay waka blur halkan aan ku soo wareejinayaa weli. Okay halkan marka waka waxaan ku furayaa blur. Okay okay waxaan filayaa isbeddel inaad dareento. Okay aan soo dhaweeyo xoogaa control plus control plus control plus. Okay inta xoogaa waxyar aan ku daro waa ka waxaan filayaa hadda xoogaa inaad dareemi kartid shucaacda aan ku furay. Okay waa ka inta xoogaa waxyar aan ku daro waa ka. Okay waxaan filayaa in la fahmay marka waa ka waa ka waa dareemi kartaa marka hadda markaan soo dhaweeyey mujada halkan waxaa ku jira shucaaca ku jirto blur. Okay control minus aan dhaho. Okay marka waxaan filayaa in la fahmay in blur-ka sida background-ka looga dhigo. Okay okay waxaa aadeyna marka hadda sharpen tool. Sharpen tool waxaa loo isticmaalaa inta badan aan sizes aan weyneen xoogaa. Sharpen tool waxaa loo isticmaalaa sidii soofaha oo kale marka waxaan dareemi karnaa markaan isticmaalno aan soo dhaweeyo xoogaa. Okay marka waxyar sizekiis aan yareeyo waxyar a little bit. Okay marka hadda ila fiiri xoogaa afkan wax ka bedelaya ila fiiri sharpenkan ku fahamsiinaya wuxuu yahay marka sidii soofaha oo kale mindida markii la afaynaa waad aragtay waxaa la isticmaalaa soofe si ay mindida u yeelato af ay u yeelato yani. Okay marka ila fiiri hadda. Okay ila fiiri mujida mujida xagaa isbedelka dhacay mujida ma dareemi kartaa hataa fiiri. Okay mujida xagaa sidii soofaha oo kale. Okay sharpen tool wuxuu qabtaa haka mujida sidii soofaha oo kale xagaa afka xagaa waxba iska bedela mujida xoogaa waka ujeeda xoogaa isbedelka yes waa ujeeda. Okay waxaan filayaa qaybtaasna inaan fahmay qaybta sharpenka. Okay waa u imaano marka smudge tool say control dot. Okay marka smudge tool waa u imaano smudge tool waxaa loo isticmaalaa sizekiis aan weyneen xoogaa waxaa loo isticmaalaa in wax lagu jiijiido sidii balaastigta oo kale balaastig oo kale ama sidii elastigta oo kale. Hadda xoogaa ila fiiri xoogaa intaan wax ka bedelayaa mujida isbedelka mujida xoogaa mujida wejiga wax ka bedela waa sidii balaastig oo kale xoogaa wejiga madaxa waa jiijiidmayaa waa ka mujida
marka jirka oo dhan asaga oo dhan waxa waaye wuxuu noqday waa jiidmay sidii balaastig oo kale. Okay, waxaan filayaa tuulkan asagana in la fahmay. Okay, waka waka okay, sawirkii wuxuu noqday marka asagoo dhan wuxuu u ekaada wax kale, wax kale ayuu u ekaada. Okay, waka waxa uu ekaysiine wax kale, gacmaha xitaa waan jiidjiidaa, fiiri wajida. Waka asagana waan fahmay. Okay, marka insha allah casharkeeni maanta halkan aan kusoo gabagabayneynaa. Waxaan filayaa in si fiican loo fahmay, isma dhaafin insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.